muuqaalkan waxaa uga sheekayn doonaa arrin soo cusboonaatay waalideedana wadata. Waalli baan ku tilmaami karaa, waa waalli, waa damiir xumo, waa dannimo xumo, waa magafe. Qaabkii magafo waay Soomaaliya dhexdeeda ka bilaabmay oo dumarka lagu bilaabay. Muuqaalka waa aragtay, xitaa codkiisa ma soo qaadanayo codkii ba. Waxaan sanado badan kaga digayna inay arrintu idinku soo shubanto. Haa, maalinba midna la qaato ma idin dareysiinaya wallah. Khuduu xidrakum baan dumar leeyahay. Ilaahay wuxuu idin yiri digtoonidiina qaat. Waa haweeney, xeelad ma lahan, awood ma lahan, cod ma lahan, dad si rasmi ugu helaya ma lahan, cadaalad ma jirto, maxkamad u doodaysa ma jirto. Bal ninka magafaha ah sidoo u galay gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, fiiriyo. Ilaahay umbaa fakiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qadaysha la ku gargaartay maanta iyada inaa u gargaartay ahay. Saa inaa u gashid miyaa u dulaysid cajuunow. Ilaahay baa sidaa kuu fadeexay markaad ilaahay diintiisa iyo ilaahay aad cayday. Cumar hadduu joogi lahaa dhegtaa la soo qaban lahaa. Markaasa ayada inta loo yara waxaa la dhihi lahaa ku xukun waxaa rabtid. Xukunkaad ku saartid baa lagu fulinayaa xukun. Adigu xukun baa la dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo meel kastaad ku sugantihiin baa Allah idan barakeeya. Rabbiga ahaydan xafido muraadkiinana haydiin sahlan. Nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban horey baa loo yiri. Cajaa'ibta iyo layaabyada iyo ama kaagyada samankan dhacayo dadkeenna ka dhacayana aad bay u tiro badan yihiin. Kuwaas oo dhaqan iyo diin iyo damiir iyo dadnimo iyo insaannimo ka fog. Muuqaalkan waxaa uga sheekayn doonaa arrin soo cusboonaatay waalideedana wadata. Waalli baan ku tilmaami karaa, waa waalli, waa damiir xumo, waa dannimo xumo. Hooyadii Soomaaliyeed fanaanadii Safiya Tusme ee isbuucyadii hore bish aan dhaheba bisha hore la hadalahay baa hadda soo cusboonaatay. Horey anigu sidaa ugama hadlin, hal muuqaal baan ka sameeyey, aad uguma mashquulin markii dambe codadkii waxyaalahaas. Waa ka gaabsaday sababtu waxa weeye qof walba siiba u fasirtay arrimahaas. Laakiin tan xataa hadday iyadu meel ku gardarnayd, xaq oo dhan ayaday siisa. Ninku sheegaasna daaqaddu ka baxay. Waa magafe, qaabkii magafo waay Soomaaliya dhexdeeda ka bilaabmay oo dumarka lagu bilaabay. Gaaladu waxay isweydiinayeen iyo dadka Afrikaanka iyo cadaanka, Soomaaliya horta maxaa u harsan? Waa baabiinay. Meelo badan ka baabiinay, dowladnimo ma jirto, dadnimo ma jirto, ayagii baa kala qoqoban, abaar baa laysay, colaad balaayo dhan baa lagu buufiyey. Dumarka weli harsan, dumarkii masaakiinta ahaa ee caruurtii lagu dayacay soo koriyey ee wax walba iyadu ay u dhabar adeegtay, ayagiiba harsan. Ayagana maalin kasta muuqaal bahdil ah iyo mid fadeexadaha laga duubo. Mashruuc caasa hadda marka jira. Ninkii marka Cabdixajuur wuxuu ka duubay Safiyo muuqaal isagaa duubaya. Waxaana la sheegay inkastoo aan halkaana ka dhex arkin inuu xabad ku hayo bastoolad, ayaynay hadlayso. Muuqaalka waa aragtay, anigu ma soo bandhigayo sababtu waxa weeye damiirkaygu ima siinayana halkaad in soo dhigo. Waa aragtay laakiin qaarkii xitaa codkiisa ma soo qaadanayo codkii ba. Laakiin anigu waa aragtay muuqaal way qaawantahay dabcan, dee madaxeeda qaawan, luqunteeda qaawan, qacmaheeda qaawan, lugaheeda qaawan. Xataa haddii dee qofka hadduu dulmanan yahay oo la soo bandhigi karaa mushkilad buu maarkay. Laakiin anigu waa ka gaabsaday, ma jeclaysa inaan soo bandhigo muuqaalka. Laakiin aragtidayda iyo hadalkaygaan ka dhiibanayay, waxaan sanado badan kaga digayna inay arrintu idinku soo shubanto. Haa, maalinba midna la qaato ma idin dareysiinaya wallah. Si fiican u fakare. Cabdixajuun ayaa magiciisa la yiraahdo, waa xasuusataan magiciisa caan buu noqday. Laakiin muxuu caan ku noqday? Dullinimo caan ku noqday. Waxaan dhihi karaa Ilaahay ha ku cajiino sa gabadha miskiinta u dulmisa hooyada Soomaaliyeed. Meel cidla ah, baadiye, geedo bis baa ka muuqda. Shimbiraaqayl waa meel cidla ah, cirsa cilad ayay meel saa u kuududaa. Sida qof afduun weligiin ma aragteen muuqaal laga soo duubayo, dadka loo soo diray leeyahay, waalidka la hadal, ilmaha yarka marka la afduubayo, dadka la midka lacagaha soo direen intaas oo kale wa saasi waa gabanaysa. Ana soo fiiri cayda iyo bahdilka iyo maaragtay liidnimada iyo waxa sagbaar duubay. Ana soo fiiri meesha joogta ma taqaana? Bari iyo galbeed meena jooga galgarmaytay, way sastay, way wareertay. Sanado badan baan dhihi karaa iyo bilooyin badan buu rikaatooyin noocaas ku haystaa codad kale xataa la soo bandhigaya arkay. Xataa ilaah iyo diin uu ku caayay. Ka fakar nin yahow gabar yahay qof walaalkaa sidaa in loo geliya inayna ka tahay ka soo qaad. Inaad gabadhaadii kale noqoto, in walaasha ay tahay, hooyada ay tahay, qof kule yacni kuu dhow dhiigiya dhaxalba wadaagtaa inuu yahay qofkaa ka soo qaad. Marka cadaalad baa samaynaysaa, waa dhaqan fiican baa la imaanaysaa. Laakiin marka qurun kale kuu qarsoon yahay, hoos baa tahay. Maasha allah, raalli ka ahaada. Waa roob iyo nimcada ilaahay oo ilaahay na siinay. Ilaahay sidaa cadaaladda ha noogu soo daadiyo. Cadaaladdu waa dhammaatay. Gabadha miskiinta hadda way tagto Maraykan iyo meeshay ka timid ba ku noqoto. Laakiin muuqaalkan anigu waan ka carooday, ka carooday, ka carooday.
dadkay waa haday isaan iska bedelina ilaahay kama bedelayo dulliguna waa ku sii socon doona saa darted cod kale wuxuu leeyahay anigu nin baan u ahay sharafteyda hawa dhacde aan ceeboobe laakiin nin baan u ahay nin uma tihid nin u ekaa tahay nin uma ekid waa weysa qabaamaad waana bil rabada waxa lagu sugayaa allaan ku dhaartay nin rageed ma tihid daandaan baad gabadhii ku biishay ku soo korisay dulf ka markaa ahay ku bedeshay muqaalada waa aragnay qadeeda qisada waa la wada soconaa cid kama qarsoonay baasaa u gashay meel baadiya intaad geysato af duubtay xabad madaxa ka saartay muuqaal aad duubaysid kadibna leedahay soo fiiri xataa cod la mateli kara maahan oo dhihi kartaa codkiisa maahan waa nafsu huwe waa sagay meesha taagan oo biyo ismarin kaas ayay saas leedahay iga duu kaamirada ha iga duubin ma dhib baa ii harsan bay leedahay dhib hadda igu samaynaysa maa i harsan yacni inuu bahdilka iyo rafaadka waana middaa horey idin kugu sheegay dumaro nimanka mas-uuliyadooda u daaya ninkaan ku biilay ninkaan qarash kugu bixinay midkaan dadkaada kugu karaamaynay sidaada kugu jeclaanay mas-uuliyaddii alla seera alla saaray qaadayn dabada haraati ka geeli jacayl kasta oo aad jeceshahay anaa saxiixay taas waa badbaadaysaan wallah bun hauga dhimin hadduu gaajaysan yahay xataa bun war hangool ku haya xataa kuwa idan qaba hangool ku haya saa iskaga fiir calaamatu su-aal saara waayo ninkaani inta ilaahay u naxay mooyaane anoo camimayn wuxuu aaminsan yahay haweenaydu addoon nin inay tahay wuxuu raba ka samayn karo fadeexad kastana iyada ee la haweenayo oo asaga waxba soo raacay buu aaminsan yahay walidaalika hangoolku ahay saa iskaga fiiri adoon waxba dulminayn adoon xumaan samaynayn digtoonow khuduu xidrakum baan dumar leeyahay ilaahay wuxuu idin yidhi digtoonidiina qaat khuduu xidrakum waa hadlayaa marka is-aas maan leeyahy adoo dug nool qiilka aanu samayn karno waa maxay ani marka hore waxaan islaa qiil u sameeyo marka hore waa sidaasaan iskaga aamusay wax kale iska jiri kar laakiin kan qiil lagama samayn kara kan aan arkay muuqaalka aan arkay naxdinta aan ilmeeyey aan ka seexan wallaahi baana ka seexan ilaahay baan ku dhaartay waan u dhafray muuqaalkaas iyo fariimihiisa iyo xog ururintiisa iyo in aan ka duuba muuqaalka kan waa u dhafray ilaahay baana og saacadda haddaan wax duubayo waxba maogeydina ninka maxaan saa u samaynayaa yaan weji ka leeyahay ii sheega yaan weji ka leeyah yaasan ka raadinayaa magac dadka tabcaanka ah baabaa baan ka raadinayaa ragoodu inay sidaa samaynayaan dumarkoodu inay noqdeen xaabo laga dhigtay wixii la raba laga samaysto aafo kasta loo isticmaalo ayaga laysku isticmaalo ayaga laysku laayo ayaga saan ayaga saan ninkaa markuu muuqaalada ka duubay waxaa lai sheegay in uu kuwo ka agdhowaa oo dumara u diray dad ka agdhowaa ayuu tusay fiiriya tiisaan u galay say u gabanaysa fiiriya ay say yacni u noqotay qof la haystaa fiiriya u diray ayagii baa banaanka soo dhigay dadka u diray saa ilaahay subxaanahu watacaala xaqa haddaad isku daydid inaad qarisid ilaahay meel kale ka muujinaya waa haweynaya xeelad ma lahan awood ma lahan cod ma lahan dad si rasmiya ugu helaya ma lahan cadaalad ma jirto maxkamad u doodaysa ma jirto ma laha waxaad marka galbeedka iyo adduunyadan kale ee hormartay markay dumarka u gargaarayaan dumarka xaqooda ilaalinaya ola yaabtaan ha waad dhahaysaa dumarkay eyga iyo dumarka isku meel bay dhigeen gaaladu wallaahi eygaa la qaataa ragga qaar dhaama eyg kuwa noocaana eygaayaana dembi ka gelin waa xayawaanka oofinta badan ee yacni haddii alla ku runyaa miskiinka eyaan dembi ka gelin astakfirullah maxaan ola yaabnaa markay xaqoodas yeelle ana dulmiga loo geystay ogyihi ayagoo haddana xisaabaad kale u qarsoon yihiin laakiin dulmiga loo geystay ogyihi ilaahay haddana anaga iyadaa ku tulman ayadaa dhibta xambaaraysa dalkan baabaayo bilaa dowladda ayadaa xambaarayso wax korinayso dhaqaalaha abuuraysa ayadii baa lagu joogjoogsana lagu tutumana maamulkii meesha ka jira tabar kastuu lahaadana qabiil buu ku dhisan yahay qabyaalad qisadaa si fiican u dhegaysta waxaa laga yaabaa haweenaydan qabyaalad darteed in xaqeeda u weyday maamulka halkaa ka jira iyo somalilan wax weyn bay ka qaban karaan ma ahee xaqeeda u dhicin karaan laakiin meesha soomaali weyade waa isku mid dameer iyo labadiisa dhegawey somali mark waa qabiil iyo qabyaalad balaayadaasa u taagan sanabkaasi caabudaya qisadan dhegaysta qisadan waxa weeye nin la yidhaahdo Muxamed ibna Camar ibna Caas. Camar ibna Caas waa nin saxaabiya, wiil uu dhalay
iyo nin masiixiya tartamay. Camr ibn Caas waa nin saxaabiya xilligii Cumar ibn al-Khataab madax wuxuu ka ahaa dalka hadda loo yaqaano Egypti ama Masar. Jamhuuriyadda Masar ayuu madax ka ahaa Camr ibn Caas oo saxaabiya xilligii Cumar ibn al-Khataab Amiirul Mu'miniin. Wiilkiisa Muxamed la yiraahdo ayaa waxaa tartamay nin masiixiyo qibti ah. Dadku halkaa waa wada degaane. Waxay ku tartameen laba faras meel macnaha lagu tartamayay qofkii hormara ayaa guusha qaaday. Way ku tartameen. Ninkaana dalka ayaa madax ka ah aabihiis. Ninkaana waa masiixi, waa qibti miskiin. Dowladda Islaamka kuwa sunool. Waa laga dheereeyay ninkii Muxamed ahaa, ninkii qibtiga ahaa masiixiga baa hormaray. Dadkii baa ku qoslay Muxamed. War ma adigoo saana ayaa kani kaa hormaray. Jeedal buu intuu soo qaatay buu wejiga uga dhejiyey. Wejigu kala dhacay ka karbaashay. Miskiin waay. Ninkan aabihiisa meesha madax ka ah. Aabihiis ayaa dalka madax ka ah. Kan miskiinkaana waa kirsaan. Wixii dhan baa ka hiilinaya. Xaggee u aadaa? Dharkiisu intuu isku duduuday, gaadiidkiisa qaatay, neefkiisa geela fuulay. Xaggee u qabtay? Madiina yaa fadhiya? Nin aan loola imaan ciyaar, nin aan loola imaan dulmi. Cumar ibn al-Khattaab baa fadhiya radiyallahu anhu. Madiinu fadhiya Madiina. Madiinu tagay. Ugu dacweey saasuu ninkaa ay galay buu yiri. Cumar wuxuu u wacay ninkii Muxamed ahaa hadda la keenuu yiri. Aabihiis oo waaligii ama madaxweynihii Masarana waa la wacay. Hadda labadooda hala keenay, waa la keenay, Madiina la keenay. Cumar tuus halkaas uu wada istaajiyay wuxuu yiri ninkii qibtiga ahaa. Muxuu ku yeelay ninkan? Amiirkii muuminiinta saas iyo saasaa dhacday, jeedal buu ila dhacay. Markaasuu jeedal ka qaado, meeshuu kaala dhacay waa nin kiristaan ago, kana waa muslim, saxaabi baa dhalay. Cumar waa saxaabi. Cadaalad iyo garsoor haddii laga hadlayo karaa muslim iyo kanaan ahayn iyo karaa reer hebel iyo kanaa hebel iyo kanaa dumar iyo kanaa ma taqaan. Qaaduu yiri shaabuga la dhacway wejigu kale intii uu kaga aargoosaday. Cumar ma sidii ugu daayo maya? Camr ibn Caas buu cimaamad intu saa u soo qabto soo jiiday oo dhulka fariisu yiri kana bidaarta ka garaac isna. Ninkii qibdiga wuxuu yiri amiirkii muuminiinta kaas aniga wax yeelay waana ka aargoostay. Alxamdulillah waa mahadsantahay ninka waxba iima yeelan iska siidaa. Waa ninkii kaloo madaxda awaliga. Mayuu yiri waxaa lagugu dulmiyey waxa weeye oo wiilkaanu kugu dulmiyey waa madaxnimada aabihiis hoosteeda. Su-aasagu dalka madax kama ahayn. Madaxnimada aabihiis sababteeda iyo magaceeda buu kugu dulmiyey isagoo aabihiis isku halaynaya dowladnimadu madaxda ka yahay. Marka asna kala dhaaf madaxa buu yiri. Wataa cadaalad. Cadaaladu wataas. Cadaaladaasaa loo baahan yahay marka. Ninka madaxweynaha ugu sarreeya, wasiirka, xildhibaanka, askariga Ilaahay waa weydiinaya miskiintaas. Dhulkaa lagu dulmiyey, calankaa lagu hoos dulmiyey. Ee wax badan la duugayo, afkana la iska marinayo. Ha laga hadlay, laga hadlay. Qabaailka Soomaaliyeed waa taqaanan haweenaya hawsha hadday noqoto waagii hore waa laga dagaalami jiray, waagii hore waa laga dhiidhii jiray, laakiin haddata ma jirto. Xitaa waagii hore isku dahayado laga dhiidhinaya, xoogaa la kala qaadan jiray, geed bandi la fariista, xoogaa shurshuur inta laga qaada laga tagay. War gabar waya waxaane awalba ninka la aadi lahayd, waxeeda la aadi jiray, sharafteed maxaanaa gala dhigi. Horta way gumaystaan oo way dulmiyaan dumarka. Inta Ilaahay ibn xariista mooyaan oo Rabbi ka badbaadiyey. Halkaasi ku nool yahay marka. Marka dumarka taladaan siinaya, warsaan samaynayaan, warsaan iska ilaaliya, wallahi waxa uu karaamadeena ku dhacay. Waxay u haystaan inaa iyaga caayiyo, inaa iyaga. Markaan leeyahay war waxaan waa idinka faahfaahsanahay. War sirtaan annaga ayaan ka garanayna. War hawlahan annaga la xawla walaa quwwata illaa billah. Bal ninka magafaha ah siduu u galay gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, fiiriyo. Gabadhan fanaaniinta kale way ka duwanayd aragtidayda. Xitaa markay heesaysay, markay xafladaha kasoo qayb gelayso waa mid si un bimacnaa in un asturan. Kuwa xabadka soo qaawaysta, timaha sii daysta, meelaha isruxa ma ahayn. Xitaa qaab anshaxaysan oo edabsan ayaa xataa markii heesis u hays. Maantana iyadoo qaawan buu intuu duubay, madax ka qaawan, luga ka qaawan, si kastaba oo rafaadsan oo dullig uu baday, haa, oo meel cillaa u geystay, oo xeelad iyo xil ay haysa aysan jirin, buu halka ku haystaa. Na soo fiiri, gumis baa u egtahay, na soo fiiri, maxaa la sii jeedaa? Kaamardayga dowlado way fakaraysaa, stress baa haya, xageed ka fakataa, yaa ku hiilinaya? Ilaahay unbaad leedahay subxaanahu wa tacaala. Sheekadu markii hore waxay joogtay maqaba iyo maqaba iyo goorma isbartan iyo isagaa saan u galaya iyadaa sidaanay bay joogtay. Waxaa waa soo dhaafay. Hadda waxay joogtaa gabadhaas oo ilaahay baa fakiyey. Ilaahay unbaa fakiyey. Mayd bay ku qoran tahay waa ilaahay unbaa fakiyey sidoo u galay. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun.
warma hooyan saa u geli karaa, warma haweeney baa saa u geli karaa, si kasta xataa iyo dulmin, warma shininka ku siin jirtaa go'ayo dhammaaday, war adduunku waa daruuf. Haday shala kuu gargaartay maanta iyada inaa u gargaartay ahay, saa inaa u gashid miyaa u dullaysid, cajuunow, cajuunow, saa inaa u gashid miyaa ahay. Adoo haddana abwaan sheeganay, oo hal abuur sheeganay, hal abuur iyo abwaan oo qiimaha dumar iyo dadnimo yaqaanay, adoo haddana sheeganay maa saa u gash, saa u gash, oo ilaahay aad caayisaa, oo diintiisa aad caayisaa, oo rusul aad caayisaa, markaasaa ilaahay sidaa kuu fadeexay, ilaahay baa sidaa kuu fadeexay, markaad ilaahay diintiisa iyo ilaahay aad caayday, haa, qadiyadda gabadha ku tacalluqdan ay ku timid, ilaahay baa u hil, ilaahay baa fadeexay. Maanta iyadoo liminta ku jiiftaa laakiin adigaa gunnimo ku jiifa, adigaa dadnimo xumo ku jiifa, adigaa doqonnimo ku jiifa, adigaa magacaadi dhintay, adaa lagu bartay, adaa baaba'ay, iyadoo ma baabi'in, way nosh, wataa sharafta leh. Waxaana way ka baxa xuma, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dumar oo adinkuna sida isu dhaama, sida isu dhaama billaahi caleyh, sida isu dhaama. Ogaada inaad rag la'aantood noolaan kartaa, waxna qabsan kartaa. Sida isu dhaama. Ogaada, ogaada haddaad qiimo isku yeeshid haweeney yahay inaadan dhulka dhacay. Qofka soo ku rabi ogow. Iska ilaaliya raggan ajaanibta dhex gelaysaa, aad hoosta ka gelaysaa, sharaf dhacwe, iska ilaaliya. Anaa haddaydii sheeg, waa ufawid wa amri ilallah. Ilaahay baana talada u daayay, maalin baad ogaan doontaa. Waxa aan ka sheekeynayo aan ka waramayo. War ma insaannimo ama islaannimo, war waxaan ku fasira ma garan waayaan. Waan garan waayay, afkaa juuqday kabay. Mar baa insiri waxaan maadu hurdaad riyoonaysa mise waaba caadi ba kumbuyuutar baa ku hayaalla waaba arkaysaayo waa kana meel wuxuu geystay geedkaa kaa dheer cirkaa kaa dheer oo cidla baadiya aftuub aftuub baan dhihi karaa aniga aftuub ilaahay soo fogeeyey marka aftuub caadiyan dhihi karaa cadaalada dhimatay cumar hadduu joogi lahaa dhegtaa lasoo qaban lahaa markaasaa iyada inta loo yaraa waxaa la dhihi lahaa ku xukun waxaa rabtid xukunkaad ku saartid baa lagu fulinayaa xukun adugu xukun baa la dhihi lahaa haddii cadaalada jirto markaan ka waramayno dhulkeenna iyo deegaamadeenna cadaalad waxaan leenahay cumar waa dhintay yacni cadaalada waa dhimatay waa dad xor aan damiir lahayn baa isku soo hartay oo ilaahay aan ka cabsanayn oo diin aan ixtiraamayn oo qiyam iyo qaanuun kasta iyo ixtiraam walba aan ogeyn baa isku soo hartay wuxuush xaasidnimo iyo xaqdi iyo nacayb iyo danaysi khiyaano munaafiqnimo kuwada weynaade ku geesaystay waxaasaa isku soo haray hadda dadkeenni bulsho baaba'day wey dagaan digta wey dadka ugu dambeeyo ka harsanaana waa dumarkaa sidaa loo geliyo yaa noo islaam marka hadday dowladnimo rasmiya soomaaliya ka dhalan lahayd waxaan lama arkay mar kalena kugu celinaya saa darteed ninka soomaaliga ma ogola ama siyaasiga soomaaliga soomaaliya wada jirto soomaaliya oo dowladda ma ogola xisaaba dhan baa ka furfurmaya ibir ka noqonaya su tashada ilaahayna tala saarta waxaan ka xumaaday waxa weeye gabadhaas sida loo galay hooyadaas sida loo galay sida u baadilay sida u rafaadiyey meeshuu geystay yacni waa nin ku talagalay dhibaataynta waa nin usoo qastiyey wax kasto sharaftaydii waa dhacday buu ku leeyahay wax kastoo sharaf dhacana qofka raba ku sameyna iyaduu ka wada macnaha sharaftaada dilay maxay kaa galabsatay haddaad fahmi weyday maa iska furtay sii daysid mid fahmaya helaya qiimeeda garanaya sii daysid haddii wax yarama maxallisid awey qawaamada ilaahay sheegay arrijaalu qawaamuun xin baad kuwada nooshiin xin ragganimada ilaahay sheegay awey u ninku xallin jiray oo kala maamuusi jirayo isagu tanaasuli jirayo ceebta qarin jirayo aamusnaan war kuwa dumarka isfureen iyo kuwa isqaba la tirsanaya arrin oo haryaamaan fadeexaan oo wada duubay sa u soo wada taagay oo dana isla qumay muuqaal ka wada duubay wada tirsan xin xin noolayaal wey kuwaasaa marka bashar iyo bili aadan nala ah oo nagu diiro oo diin nala sheeganay oo dhaqan nala sheeganay ee waxaasoo dhamma ku tuntay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun garsooraha adduunyo haddaadan xaqaada ka helin garsooraha samada allah alwaaxidu alaxad alsamadu alfard baad xaqaada ka helaysaa maalin maanta laga baahi badan yahay lagana dhibaataysan yahay maalin qabyaaladda iyo qurunkeeda iyo waxna tooxshiga iyo khiyaanada aysan waxba tarin oo ilaahay leeyahay ana almaliku alqahaar kuwii awoodda sheegan jiray aawey iyo laandheeranimada maalinuu ilaahay dhahayo wey iyagoo saa u diifaysan ee gagabanaya
وإلهي لا يومتاز اليوم أيها المجرمون لنا عصو بح مجرمين تاني اسكو حرحرة سلسلة داية فقلوه ثم الجحيم سلوه جحيم كلي مالين وقتها ساسو صعدة إلهي وحن ويدي سنين ظلم ركستين وحن قيسو سعليه ظلم نياش هو تربى ديه مدبا مال كيس لغو الدلمي مدبا عرد كيس لغو الدلمي مدبا دات كيس لغو الدلمي مدبا ديغان كيس لغو الدلمي مدبا حوليه كيس لغو الدلمي مدبا منوع بلو الدلمي لكن رب العالمين واركيا ما لم بنك على ساري دونا إن شاء الله أدبا وما سنتين الله إذا حفظه خرأي أسعود والله قيرا أرنت أيها كنت وحي خلط إسلاد عقا طلعت تقوينا كرها لأهذا لكن وحي كان وحوي والله وحان أركي كانت شر العضي كبر كلان أركي مثلا أو وريد ولا يقانو أمال كيسلي أيضا وني أدون كان وأدون ورير سنوي بأركي أيضا مقال القدوب الرفاد إلا هذا الهيو إنا لله وإنا إليه راجعون ننقب إيه ننك ونيو مدان ما أقان وحيك خلطن تربية ده لغا خلطن ويكا أقوم بديين دينته ويكا يقانان لكن تربية ملاهن دقان ما يقانان يقا نمبو وحيك سميسين مصائب هدنا بلشدي كاقا دراني وحاسي داوني يا فضيحوينك وابل تعليا يبا دقال قفك الله فضيحيني وابل داوني يا سي سي أن لو داون با لو داوني يا وحيالها مركا فضيحات إيه قف بايس هستي متك ومدو شر يعلاد إيه ليلي كسميسيه ما تساسن قلنا الله مرك تربية دي كرنمتي قلبي قوة قلبي دقا حياي أتكار إيو رقائق أن الله أخرين أي قد نمت دبق جليسة دين تهدنا كاية قانا لكن روحي دا أنفانسنا إلى لا كاية وحي ربان إسكا كعيان ها أي دانا واركي وحلق الشيقي هولو يا هاي دمان تنانا أصو يا ستير يا ستير إلهو أستر كاذا غروح دا بدا نقو أستر خرأي وصعد ربي قا هيدا بركي إنتا سانتي على استينان كردوهو وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.